Sidaad ku noqotay badmaaxe. How did you become a seafarer? Somalia was under the colony of Britain. Yeah? What they call a British Somalian protectorate. And Somalian today and Somalian that day was two different completely. Somalia markii aan joognay dadku badanaaba wuxuu ahaa reer miyi waxa lagu haystay xoolo afar adin leh geel iyo ari baa ka mid ahaa lana xoolahaasaan raaci jirnay miyi baanu jirnay kuwaasaanu dabeedna kusoo barbaaray 15 jir markii aan ahaa aanu ka cararo shaqo tag baanu sidhi markii dambena dooni baa kusoo lunto cadan baan yahay dhumashada magaranaysa doonidaa markaa aan nimina muddo waan joogay dooda waxaa nooga qoryahaa huuriga ka haysta waxay yidhaahdaan halkan ay yidhaahdaan muxuu ahaa waxay yidhaahdaan iyago lusana magaciisii aakhirkii markaa baan soo raacay soo galay waxaan imi walla xiray daaqh igla baray u sii daay sanadkii markuu baxay oo sanadkii 2016 soo galay yahan ka yimid oo cadan hadana ku soo noqday dadna waxaan soo goostay marka baasan jaray baan iska soo goosto halkaan marka de markii hore ingiriis baad iska ahayd oo baasaboor ingiriis ah lagu siin jiray oo deecdu kula ma hadli jirin hadda adiga soo gasho markaas de waa arrinta way isbedeshay oo de dowlad baynu noqon markaas aynu weliba diidnay ingiriiska waxaynu xamar baynu gundada jarnay markaas waxaa nalaga dhigay wax la yidhaahdo alien baasaboorkii nalagaga dhuftay laygaga dhuftay markaas la yidhi aqalka aad ku jirto kama bixi kartid adoo bilayska u sheega mooyaan shaqo ma heli kartid iyadoo minister of labour ku fasaxa mooyaan adigu 3 sano markaan joogay yaa lay ogolaaday inaan meeshan doono maro oo shaqo halkan doono ka doonto berigaasaan fadda galay dabada miyaad kala kulantay wax dhibaato ah ama khatar ah waqtigii aad badmaxaha ahayd did you face any difficulties or dangers during your time as a seafarer in South Africa our especially Somalis because they tell us, oh, no black man to go there. Yeah? You're not allowed to go there. You're not allowed to go to that shop. You're not allowed to go to that restaurant. You're not allowed to go there. And we don't care. We used to go. We used to go everywhere. See? We used to go everywhere. And then they used to call us, please. Some of them, they say, if you don't go out from a shop or whatever restaurant, I will kill you. Yeah? Yeah.
this is Africa. We used to say, this is Africa. Yeah? The world we come from, everybody go, everybody in line. وحي يقول حلسوينا وحي يقول حلسوينا إنان صنقرتيان عبي كدر سنية شاه إن كاتك صوت الله قدري وقال صوت في قدر بنان صوت الله بنقر صوت الله وقال صدح ذي كلام نمو يان ددك بوسم بان هاي ورنجل اسموكو ila sad hadiye bark markii aan soo galay foonkay diwaan is foonkiyo xidan furan yaan oo markaas aan markaba wax yar kala shaqeeyay halkii saan shax ka shubay sportiga ka soo qaada waxaan isir marka intan sida idi farta ka saaran sukurti sida ko intaas oo umro weedna waa kala qodado wasatu wuxuus kugu reebay intaad badmaahaha ahayd. What memorable experience did you have as a seafarer? Kulba Canada iyo Mareykanka iyo badoodu barad xilmi jiray qalbaku bad ku ciyaaraya وبد قلت كذي عايز كيو سيستد او شيخ اسوقا مد قادر اسا اي كاهنيا الى او بربو هذه كلاس مركب بالك يا بربو اي وها او الى انت مركب بحايو لن دبس ودا وكسار اي مغال الى او بدوين قالو بدوين مفر سيستد ويو بدوين برد كستوي كادكس برد كنتا kosteyasha ayu kaadigi oo ku fariisto xitaa gowrna maraysho bas figman u dhaxda ku soo dhufan waxa inta aan sagal shubarka magaadi ka soo socdo yaa ninki soorta kii ku heeyinji signi sturki laga dhinta marka saan u banda u xidhi marka bkii la joojiyay idii أفضل بباك بمبالو ناهي بدا مركبك وحانو ناهي ديك ديبارمن إيشن ديبارمن إستو ديبارمن نافيجيشن ديبارمن شراع بان قلتو ليا شراع براكو سبعي سن عروس سعو قفو سبعي قرر دربالا دول ديبارمن wala soo qolo waliba waahda dibay soo qaa haysa wala digaya dabadeedna hore galla duu digaya hore ma saa loo qaa shub ala duu ma biraha saa ila taa la tigay markaasa xeer kiil la halkii si la saaray ha markabkii steep is ichinki la staraya ba la sadax qorba honka lagu loogu fariya goodbye goodbye well as you know everybody know but the sea is very dangerous especially winter time the sea so many times we think we're gonna die today so many times we are thinking about today is the last day but we're still alive because when the sea come there's nothing stronger than the sea see then the ship going up and it coming down again yeah and then sometimes the water coming in and the accommodation on the ship and all your clothes all everything all your stuff getting wet so it's a hard life really it's very tough life Thank you.
I'm going to go to the hospital.